بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لاليغا قرنغا كسو دواذا جنال كالليلة أوفشيال بليس هاتي أدي نغو عصبتهي سبسكرايب سلاي كومنت شير واتكم حسنتهي دمانتين سو دواذا وانا إذن جعلهاي لاي كومنت شير هاتي أدورن أولجوكينا واتكم حسنتهي ما توحيد اللو داقيا باستي سوغو qada fudud haddii ilaa yiraahdo waxaan jeclaynaa idin la wadaago waa baasta macaroni iyo suugo innaba aan caadi ahayn soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga waa idin jecelahay aad iyo aadaan u mahadsantihiin mar walbana soo dhawaada waa kana suugadii aan soo miiray aan soo kariyay suugadii aan kariyay aan dhahay iyo baastadii aan soo miiray dhammaan waa soo saaray maasha allah ila socda ilaa dhammaad waa idin jecelahay walaalahayga qaaliga qada innaba aan caadi ahayn aan kasoo tuuray maasha allah waa kana basashii inta inoo taala saliid inoo kululaato waa ku shubaya waa basashii ayaan ku shubay mahad celintiina marnaba kama daalay walaaliga qaaliga waxaa haddana ku shubayaa tomaatkii ayaan ku shubayaa hadda waana daboolaa insha allah baastadii aa inoo soo karaysa biyihiisa baasta macaroni ay ka shidan tahay maanta suugada waa ka isoo qalismaysaa bardhadeedii wixeegii kulli waa soo diyaarsaday kamsarteedii tuunteedii cusbadeedii wixiiga dhan waa isku soo habeystay ila socda ilaa dhammaad waa idin jecelaa soo dhadhawaada walaalayga qaaliga dhiirigelintiina marnaba kama daalo mahadcelintiina marnaba kama daalo la-aantiin abaar waaye waxaa meesha ku jooga waa idinka allah subxaanah watacaalaa ayay ka ahaatay intaasoo dhan talabaad idinka ayaa dartiin u joogaa usoo laalaabtaa mar walba waa kamsartii iyo barbarooniga shiidnaa gudugnaan ku daray barbarooniga shiidnaa waa idin tusay waa ku daray hadaay markaan warka wadayaan ku daray ila socda cusbadii iyo tuuntii kabsaradii isku tumayna hataan ku darayaa maasha allah ku daray waa kuwaasa walaaqayaa ila socda ilaa dhammaad bardhadiina waa ii jarjaran tahay basashii waa tanaa barbarooni bardhadii waa tan haddaan ku shubaa iyadana waa isku hurunaa insha allah innaba caadi maahan walaalahayga qaaliga soo dhadhawaada mar walbana waa idin jecelahay soo dhadhawaada maasha allah suugada waa inoo daboolaa bardhada intay karas biyaa ku darayaa kadibna waa daboolaa insha allah waa isku soo laabanaynaa intay kasoo qalismayso ay ka noqonaysa suugo bardha bislaatay baastadii ayaanoo soo dhow insha allah waa ku shubi doonaa waa inoo kartay haddaa ku shubaa baastadii insha allah waa kaasaa haddaa baastada ku shubaayaa maasha allah waa isku soo laabanaynaa intay ka bislaanayso baasta macaroniga aaday u adag tahay muto badan ay qaadanaya insha allah walaalahayga qaaliga waa idin jecelahay soo dhadhawaada mar walbo mahadcelintiina marnaba kama daalo innaba caadi maaha maasha allah soo dhadhawaada biyo yara haddana ku dara baastadii aanoo walaaqaa suugada waa iisoo kartay waxaan ku daraa barbaroonigii aan ku daraa insha allah basashiina waa ku shubayaa dabool kale dhab lagu siinaa markii la walaaqo isdhex raacdo kalluunkana wuu ii diyaarsanyaha kalluunka waxaan ku darayaa insha allah
kalluunku waxaan ku darayaa insha allah markii ay soo xoogaa barafka ka dhaco, barbaroonigii jarjarna barafka kasoo dhex bixiyay, waa suugada qabow ka dhigay in yaraan daboola haddii ilaahay yiraahdo. Kadibna markaan daboolo oo barafka ka dhaco barbarooniga, kadibaan malaayga ama kalluunka ku daraa gasacyada aan soo miiray. Baastadii waata waa inoo soo bislaatay, waa inoo soo dhowdahay. Ila socda ilaa dhammaad idinkaa ka dharki doono maasha allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga waa idin jecelahay mar walbana waxaad tihiin familigeyga. Caafimaadkan ha idii wacnaado, jasaakumullaahu khayran sidaa ila socotiin mar walbo. Malaaygii kalluunkii aan ku darayaa oo saliidii ka soo miiray waa kaasaa. Baasto iska fudud waxaa adigoo daalna imaane, maxaa wax shiishiiloo dheer ku gelin yahaydaadii, waxaad isku dadarsa iska dabool ahaa. Waana qado fudud caafimaadna leh. Ku soo dhowaada dhammaantii waa idin jecelahay. Walaalahayga qaaliga waxaa tihiin dad igu qaali ah, dadka cusubna soo dhowaada, dadka hore ila joogana waad ku mahadsantihiin. Suugadii ayaan hadda daboola in yar kabacdi dibka ka dhiminaa kalluunka markuu bislaado la lagu daraa sooma. Baastada haddana soo miira insha allah, haddaan soo kala tuuraa. Ku soo dhawaada jannalka Leylo Official Bliss. Haddii aad markii kugu horeysa tahay calaamada gaduud ka taabo gambaleelka furo fiidiyo walba sida aan kugu soo diro. Waaka baastada waa soo miiray, nadiifa kasoo dhigay. Kadib saxankii ayaa noo diyaarsan, aan ku shubaa insha allah. Ila socda waa ka saxankii, maasha allah. Waa baasta makaroni inaba aan caadi ahayn, waa qado sharaf badan, waa qado sharaf badan. Ila socda ilaa dhammaad. Walaalahayga qaaliga waa idin jecelahay mar walbana waa ku mahadsantii sidaa ila socotiin oo wanaagga badan leh. Welcome to my channel. Please subscribe, like, comment, share. Waan ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waa fiidiyooga fiidiyoogu xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo caafimaadkan ha idii wacnaado. Suugadii ayaan ku darayaa hadda, suugadii ayaan ku darayaa maasha allah. Baasta sidaan kusoo baxda quruxaan ku dhahay, yah calaamad gaduud ka taa walaal. Aad iyo aad arkaaga mahadcelinaa. Thank you all of them.